داوده كسر و شانل كيني سبورتيكا فضلا سيادو هشو معلوماتك وقدم بيع عيارها سبسكراب سار شانل كيني قام بلعك نفرو سيادو نغطو خوفك اوهو رأيه لا مغالا دين عصب ماانتا ايو خوبانيال كيني غوز غوز كاها وحانو سوخ هذا دونا ويل كي رشفوت اها واريا ويل كو وينا دين بابا مل اسكاليقو يا بايا ام بابا ام بابا كفعنا بابا مل ايو نغضا انكي اها رشفوت وحالوغو لاي اي نينك اوغو قاريسان دونيدو Rashford ba ka saraya sanadkan walo ninku baryahan Manchester muru ku diliyo dhaawac soo gaaray wali waxaan soo qaadan doonaa oo qowaniyalkeenu ka mid noqon doona Cristiano Ronaldo waa ciibubay kanti bu booska looga dhacay warma oo wal ciibuba leeyahay ninki Ronaldo aha todobaadku maradaba ka dhacday boos aanu lahayn ba xog lagu giliyay todobaadka markii la soo saaray kooxda sanadka ee Europe ee UEFA taageerayaashu ay xusheen Ronaldo waa ciibubay UEFA marada ka dhacday Ronaldo bay ayaa qabamay ay qabano ninki kantiba Ronaldo marada karidi wali waxaan soo qaadan doonaa qodobo kale oo muhiim ah oo qowaniyalkeenii ku saabsana maanta warta saaxiib channel ku cusub tahay noos subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee ciyaaraha wayahay Nikola Irahdo Rashford ayaa noqday wiilka dhalinyarada ee hadda ugu fiican kubadda cagta. Rashford waxa lagu leeyahay dhalinyaradu da'doodu ay yar tahay waa kan ugu fiican baa lagu leeyahay marka laga hadlo 23 jirada kubadda cagta ka ciyaara waa kan ugu fiican baa lagu leeyahay ciyaartoodu da'doodu ay ka yar tahay 23 sano ee xilli ciyaareedkan horyaaladu gool badan ka dhalin marka laga hadlayo ninka leeyahay Rashford baa aad u qatar badan baa lagu leeyahay hatta ka qatar badan ciyaartoyga muhiimka ah ee qatar badan ee leeyahay armo adduunka qabsada ee Mbappe kala yan Loiten inuu dhaafi karo ayaa la dareemaya Rash Mugtamin nabad badaw wax soo gaarayo Manchester oo walwalaysa oo wax sidada ninku idinka maqnaada kulanka Liverpool oo ah kulan weyn oo ninkanu inuu seegay u badnaan karto walwaan arki doon wixii ka soo baxo laakiin Rash dhabarka buu haystay markuu sii bacay ya marka waxa lagu leeyahay Rashford waa ciyaartoyga ugu da'yar ugu fiican xilli ciyaareedkan shan horyaal weyn qaarad diru marka laga hadlayo goolasha horyaalka hatta tartamada dhan Rashford 19 gool buu dhaliyay Rashford bariga hore goolasha kumaanu fiicnaan jirin hadda dhaliskiisu waa heer sare ninku waa weynaaday ninku ilma ka weyn buu noqday iska jiray marka ruu waxaan dhigi jiray aad cunuga ay iska yara ilmaha ah oo iska Ronaldinho horta asagu Ronaldo jecel yahay Ronaldo iska adigu iska dhiga sida adigu ka fur ku tagtay ago suuqa qaadayo balusiyanka oo tororo goor uu xayo u xaya waan Ronaldo Ronaldo ayaa balse bariyan umidiisa lama haysa kani wax laga ma sheegi karo bariyahan uu dhaliya marka laga hadlo goolal badan buu haystaa xilli ciyaareedkan hadda waxa la soo saaray ciyaartoyga da'yarta kubadda cagta ee hadda ugu goolasha horyaalka ingiriiska wuxuu ku faanayaa wiilkood Rashford xitaa ka gool badan ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe Loiten Mbappe habeen dibad buu gool badan laba gool ali mooyaane aad baa laga gool badnaa Mbappe ha Mbappe aad baa laga gool badnaayo Rashford baa ka sii gool badnaayo Mbappe habeen dibad buu markuu la ciyaaray kooxda kubadda cagta mana kooxdiisa hore ayuu laba gool ka dhaliyay Mbappe maxaad ku taqaanaa gool hore markuu ka dhaliyay kumaanu dabaaldegay kooxdiisa hore Monaco oo wuxuu yiri waan xushmeeyay sababtoo ah waa kooxdii hore bay ahayd oo ixtiraam baan u hayaa iyaga isoo barbaariyay iyaga soo ciyaaray marka inaan ku dabaaldego ma rabin buu leeyahay okay markii labaad buu gool kalaad uu ka dhaliyay balse uu ku dabaaldegayo sababtoo baa la weydiiyay wuxuu yiri qaar kamid oo ayayna baan arkay buu leeyahay gool kor kumaanu dabaaldegin balse kiilad markaa ka dhalnay ya maya gool kor markaa ka dhalay ruba qaar kood ciyaaray baan arkay anigu gufurtay uu kacdu leeyahay anigu iga xushmeeyay badan isii ciyaarayaan kadib uu ku dabaaldegayo waa ka sidii suu istaagay ee dabaaldegisi caanka ahaa marka Mbappe labada gool u dhaliyay baa soo dhaweystay muyaane aad baa looga sareyn hadaba daayirku uu goolasho badan shan toriyo lagu weyn qaarada Yurub waa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford waxa uu xilli ciyaareedkan dhaliyay 14 gool oo horyaalka Premier League buu dhaliyay sidoo kale waxa ku suuxiga ninka la yiraahdo Abraham oo isaguna haysta 13 gool Mbappe isaguna haysta 13 gool marka waxa uu leeyahay ninka adduunka ugu qaalisan ee kubada cagta Mbappe Loiten Kylian ayaa waxa ka dhalin badan baa lagu leeyahay Rashford marka ma Rashford bariyahan cimamadiisu lama haysa karo ninka waa tagay ninkan Mbappe ayaa laga gool badan baa lagu leeyahay Mbappe wuxuu haystaa 13 gool Rash 14 Abraham 13 marka waxa uu leeyahay da'yarka kan ugu goolasho badan hadda wax weeyaan baa lagu leeyahay Master Rashford oo Ingiriiska u dhashay Cristiano waa noos socda kiiskiisa kiis weyn weeyaan oo adigu marada ka dhacday waxaanse ku sheegayaa ninki Antonio Conte ahaa wuxuu doonayaa kooxdiisii hore ee Juventus inuu dilab u doonayo horyaalka ka qaado waxaana uu hadda bariyahan dhaxwareegaya kooxaha Ingiriiska ilaa Premier League soo jooga mugtay Conte oo ciyaartoy badan Ingiriiska ciyaar buu garanaya Antonio wuxuu rabaa Inter inuu jabhadeeyo doonayaa hadda ayaa laga dareemay Inter Juventus la tartamayse ya Inter January wuxuu rabaa inuu ku xada ka sii dhiga ayuu doonayaa waxaana hadda la sii qor la sii shaacinaya qorshaha uu leeyahay ninkan darteed waxa laga yaabaa in ciyaartoyga Premier League oo dhan Inter isugu geeyo leen abka Inter oo dhan inuu noqdo laga yaabaa ciyaartoy Premier League ilaa Malo Diango doonay sidoo kale Eriksen buu doonay Giroud buu doonay ciyaartoy badan oo Ingiriiska ka ciyaara ayuu ninkan u raadinayaa si uu kooxdiisa hore Juventus ugu qaado oo ciyaartoygu soo ahaan jiray ee uu tababar u soo ahaan jiray ugu qaado horyaalka oo Interna Cup-ka dib ugu soo celiyo
ayuu doonaya inter ba waxa ugu dambeeyay ninkii ahaa mourinho ugu dambeeyay inuu koob u qaado 2018 bay ahayd 10 sano ma meesha ku dhamaatay oo inter aanu wax ku guuleysanin koob oo serie a ah marka saas daraadeed ninka la yiraahdo conte maadaama soo maamulay kooxaha premier koox premier league aad buu garanaya kooxa ingiriiska wuxuu doonayaa safkiisa inter inuu ka wada dhigo ciyaartoy wada england hadaba waxaa la sii qiyaasayaa kooxda Antonio Conte sida uu muuqan doonto ilaa mar midba ayuu soo qaadanayaa January hadda ciyaartoy uu doonayaa xagaga dambe ciyaartoy kale uu rabaa waxay noqon kartaa inter shaxda inuu noqoto Giroud afka hor weeyaan Giroud Sanchez iyo Lukaku oo inta ku taqaan kuwan Premier League sare ciyaar jiray Soomaan ha Giroud oo Premier League joogay Sanchez oo Premier League joogay Lukaku oo Premier League joogay ayuu weerar ka dhiganayaa dhaxdi uu kaliya ma taqaana Lingard oo Manchester United haddii booskiisa khatar ku jiro maadaama uu baruun iimaanayo maxaa u yaala Lingard oo aan hal sano gool dhalin hal gool aan caawin macquul maaha wala iska fasaxaya meel inuu orda doonaya marka ninku haddii meel laga rabina meel uu dahab ka yahay oo Inter baa doonaysa Lingard iyo Eriksen buu qadka dhex ka dhigay oo uu leeyahay Lingard iyo Eriksen buu qadka dhex doonin uu ka dhigo dhinacyada wuxuu ka dhigay oo uu leeyahay Jonga hadda Manchester ciyaar ma aragtay Jonga ha yariska madax daashka ayu rabaa inuu ku soo darsado uu leeyahay hata Jonga hata ma ka fakanayo in la yiraahdo Barigi nin la yiraahdo kaas uu meelahan buu ka ciyaaraa talyaaniga difaacada wuxuu ka dhiganayaa uu leeyahay Ashley Young oo Premier League ka ciyaaray The Verge oo hadda u joogaba screener handan fujina waa goolka marka kooxda Inter badankeedu waxay noqon doontaa Antoni Conte ciyaartu ka ciyaara Antoni Conte kooxdiisa ciyaartu ka ciyaaray Premier League way gabi hanba noqon doonaan ugu dambeyntiina ninka Cristiano Ronaldo ah marada ka dhacday kirigi maradu kama dhicine waxay maradu ka dhacday waa bay maradu ka dhacday waxaa lagu leeyahay Cristiano boss aan lahayn baa tudaad ku loo xogay waa tan wararkii tudaadka kugu soo gudbiyay war sheegay in lagu dhawaaqay 12 ka ciyaartoy ugu fiican sanadkii la soo dhaafay Champions League oo ay codayeen taageerayaasha kubadda cagta waa codkii taageerayaasha kooxda sanadka ay UEFA UEFA ayaa cod bixintu qaadaysay taageerayaasha kubadda cagta dunida ayaana cod ku bixinayay hadaba cod bixintii tudaadku la sameeyay Cristiano Ronaldo ayaa ku jiray kooxdii sanadka laakiin inda gorgorlayaal ayaa soo qabtay oo ogaaday Cristiano Ronaldo booska la geliyay inkaanta looga bixiyay oo Cristiano Ronaldo aanan ku jirin liiska dadka ku soo baxay 12 ka xidiga sanadka ugu fiican waxaa lagu leeyahay UEFA ayaa Cristiano Ronaldo ka xishootay UEFA ayaa Cristiano Ronaldo aanaanta uu caansan yahay darteed booska ku siisa lagu leeyahay hadaba majaladaha Ingiriiska ayaa warkan soo ogaaday markii hore oo yiri UEFA cadaalad darri sameeyeen taageerayaasha codba taageeraya Kanti ayaa xaq Kanti ayaa cod badan lahaa baa meesha laga saaray si Ronaldo macnaha marada loogu celiyo oo adigu aan la dhigin kooxda sanadka taa waa laga waynooyaa baryahan waa wareer moogta adiga abaalmarinadu waa laga qaadanayaa goolalina ma qaado in la yiraahdo buu ayaa micnaha adigu marada ka dhacaysa moogtahay ruuxi isreen adigu marada loo celiyisdeen boos aan lahayn baan la geli baa leeyahay majalada Ingiriiska markii hore soo ogaaday toosh ku fiigeed aan yiri saan cadaalad kama dhicin meeshan Ronaldo booskan xaq u maleen baa la yiri oo la geliyay ee UEFA ayaa shaxda intee kale ma bedeshay ninkan kusoo bedeshay kadibna la kubi oo wargeys faransiisa ayaa inuu wiilkooda kanta u doodaya dhahaya cadaalad darba ka dhacday kooxdii sanadka UEFA ay taageerayaashu codeeyeen waxaa lagu leeyahay markii hore shaxda UEFA waxaa kusoo bax waxay ahayd baa lagu leeyahay 4-3-3 weerar 3 dhax 4 difaac bay ahayd ha Ronaldo 4-3-3 markay tahay Ronaldo shaq kuma laha meeshaas saddexda weerar ee kooxda sanadka waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Messi iyo waxaa qaatay ninka yiraahdo Mane iyo Lewandowski baa qaatay xitaa Salah hata kooxda kuma jirin oo maba ku jirin Salah goob maba la isku haystaba lagu ma soo dirin kooxdan marka weerarka saddexda dhexe iyo saddex weerar markay ahaan lahayd oo waxa ahaan lahaa saddexda weerarahan Messi iyo Mane iyo Lewandowski baa ahaan lahaa oo markii hore shaxda UEFA waxay dal u leeyahay oo dadku ayna soo codayeen taageerayaasha baa codayeen codkan maahan taageerayaashaba cod bixin laga qaaday waxay codayaan marka shaxda marka ruuxay 4-3-3 laakiin UEFA iyagoo Ronaldo ceebtiisa qarinaya iyagoo yucni Ronaldo u eexanaya caanimadiisa yacni fiirinaya bay Kante booska ka saareen shaxdii ahayd 4-3-3 intii ka bedeleen waxay ka dhigeen 4-2-4 oo ay Kante meesha ka saareen ka warren waxaas waxaa lagu leeyahay xogo rasmi ah oo laga helay gudaha UEFA ayaa xitaa waxay sheegayaan saxaafadda u sheegeen wax mid baa wuxuu leeyahay wax qurux badan ma ahan baa leeyahay cod bixinta ciyaartu aan ku soo bixin in lagu daro caanimada Ronaldo uu ku leeyahay UEFA dhexdeeda ayaa qasab ka dhigtay baa leeyahay in shaxdan Kanti laga saaro Ronaldo lagu soo bedelo yacni Ronaldo inuu caan yahay nin weyn inuu yahay ayaa UEFA booska u geliyay baa leeyahay boos aan u lahayn isaga in lagu soo darin in lagu soo dar xaq u lahayn baa lagu daray baa leeyahay Kanti oo kamid ahaan lahaa shaxda 4-3-3 saddexda dhexbuu kamid ahaan baa lagu leeyahay
oo wuxuu la buuxin la wuxuu agistaagi lahaa ciyaartooga lagu magacaabo Kevin De Bruyne iyo wuxuu agistaagi lahaa De Jong buu agistaagi lahaa laakiin maadaama Ronaldo boos loo daday loo raaraadinayo waxa la yiri shaxda dhaxda aan ka dhigno kaliya aan ka dhigno kaliya labo afar weerar aan ka dhigno Ronaldo meesha sasa loo soo galay aan ka dhigno Mane iyo Ronaldo iyo Lewandowski meesha aan ka dhigno marka sida la xaqiijiyay waxa la ogaaday in shaxda UEFA ay bedeshay oo sida sharciga ay ahayd 4-3-3 oo ay ku bedeleen shaxdan 4-2-4 si Ronaldo boos loogu raadiyo waliba shaxdan 4-3-3 ahaa boos kasta saddexda ugu codka badan ayaa ku soo baxay kanti wuxuu ka mid ahaa saddexda nin khadka dhex ugu codka badnaa buu ku soo baxay saddexda weerar ugu codka badnaa waxaa ku soo baxay Mane iyo Messi Lewandowski waa ku soo baxay halka Cristiano Ronaldo waxa leeyahay ku soo bixi waayay saddexda weeraryahan inuu ugu codka badan uu ku soo bixi waayay Ronaldo wuxuu ahaa cayaaryahanka afraad ugu codka badan ayuu ahaa marka saas daraadeed waxaa la sameeyey kanti oo ninka saddexaad ugu codka badnaa khadka dhex ayaa la bixiyey khadka dhex labana lagu reebay afar xagga laga dhigay si Ronaldo boos looga siiyo lagu leeyahay laakiin shaxda waxay ahayd 4-3-3 Ronaldo mar kuma soo bixin afarta nin ugu codka badan kuma soo bixin baa lagu leeyahay marka sababtan ayaa lagu sheegay lagu leeyahay in xubnaha UEFA iyo caanimada Ronaldo ee uu UEFA ku dhex leeyahay ay keentay in Ronaldo shax aan ku jirin lagu soo daro oo kanti booska looga saaro inna gorgorlayaal ayaa soo qabtay adduunkan wax ku arkay ma weynaysid tosh baa lagu fuucalay been baad sheegteen codka ugu badan kanti baa qadka dhex ku helay maxay tahay shaxdan 4-3-3 hayd ood ku bedelaysaan 4-2-4 ku bedelaysaan mise Ronaldo u cimaamadaysaan mar waa dhacday isbuuca UEFA mar badan baa laga shakiyay welina waa laga sii shakinayaa.